كلن تو ناكشن دا كتيفي يلا وسلطان كتير فيو قد بنا يا وراك أوجد بيا الصومالية قدر بدن قيبت عن كوئي قد دونه وح أقوى علي محمد جدي رئيس الوزراء هو الصومالية أحمد حسن أسود جدي الطلاء يعطي إن حلال دولة اللاجئ مجا عبا أحمد حوين يرش الصومالية شريف شيق أحمد إيه محمد عبد الله فرماج هذا بقى مية وحلال أمجا عبا حسن شيق محمود ثلاثة علي جدي سما قادت دونه warbixin ayaan muuqaalkan ku eegi doonnaa ciidankii ugu badnaa oo dalka ku soo wajahan iyo dagaalka al-shabaab oo dib loo bilaabi doono xogta diyaargarowga ciidanka macawisleyda taliyaha hayadda nabad sugidda iyo sirdoonka soomaaliya cabdulaahi sanbaloolshe oo degmada maxaas ku diyaarinaya ciidankii ugu badnaa oo macawisleeya muuqaalkan ayaan ku eegi doonnaa taliyaha xoogga iyo taliyaha booliiska oo wararku sheegayaan in shaqada laga fariisi doono taliyaal cusub oo la magacaabi doono doodda ku saabsan ee xilka qaadista iyo magacaabistaoo laysku haysto ayaan sidoo kale muuqaalkan ku eegi doonaa madaxweynaha maraykanka jo bidan wuxuu wa, ku dhawaaqay e, inuu maraykanku u aqoonsanayo kenya waddankii ugu horreeyey oo muhiim u ah oo aan ka tirsnay nato kulanka kadhacay washington ee dhex maray madaxweynayaasha kenya iyo maraykanka jo bidan iyo william ruto warbixinta lagu qaadadhigay iyo fariinta keye maraykanka e ka heshay ayaan sidoo kale kuu soo gudbinaya iyo senatar cusmaan dubbe oo fariin culus u diray madaxweynaha soomaaliya xilli uu weerar ku qaaday hogaamiyaha puntland saciid cabdulaahi dani kuna tilmaamin nin kala goynaya soomaaliya wuxuu yidhi danayow muuse camal ha u dhaqmin oo soomaalida ha kala goyn qodobadan ayaan ku egi doonaa boga suldaanka tv daawadayaal si gaarsiiya wararkeenna saaxiibada soomaaliyeed si ay kuula daawadaan xogaha iyo macluumaadka ku saabsan xaalka waddanka waad ku mahadsan tihiin lajanqaadka dhegaysiga iyo daawashada wararka boga suldaanka ku soo biira bogogeenna markaas youtub-ka facebooga iyo sidoo kale barta aynu kuleynahay twitterka ee suldaanka tv ka soo aragtidhibo qodobadan daawade waad mahadsan tahay qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaynaa warka raisal wasaarihii hore ee soomaaliya ee cali maxamed gedi ayaa ku dhawaaqay go'aan culus oo laga yaabo dawladdu inay go'aankaas u dheganuglaato qaadatana weliba cali maxamed geedi oo la hadla warbaahinta telefishinka qaranka oo waraysi looga qaaday ayaa mar qura wuxuu ku dhawaaqay qodob uu ku sheegay in madaxweyne xassan hadda ka horna soojeed haddana uu u soo jeedinayo in xilal uu u magacaabo shariif iyo farmaajo talooyinkoodana uu dhagaysto maadaama ay yihiin madaxweynayaal hore iyo sidoo kale in ay muhiim tahay in xilalkaas iyaguna ay ku qancaan caligeeddi oo markaas dabcan ku hadlayay afka mas-uuliyiintii xilalka soo qabtay ayaa yidhi wax badan ayaan ognahay oo dawladdu aysan ogeyn dalkan wax badan ayaan uga soo shaqaynay waxaa madaxweynaha looga baahan yahay inuu xil u magacaabo xitaa lataliyaal uu ka dhigto talada dalkuu ka qayb geliyo dhegaysto داكيدال كانو سوشوكي او مدحوينيشي يرزوزاريشي يكيب كيين و هسجارة فرطو فيكي محمد عبد الله فرمacho يا شريف شيك احمد السجوي هدي او مدحوينو لطاليات حتى او كادكتو واحد بدن ويوتو سيان واحد بدن ويوتو هاغايان سيدا اي هاد الغيدة هالساريين مأهن ahan قروح korukh بدن وحنا صورا galla a you محمد giddy inay muhiim tahay sidii e qorshaha loo dhaqan geli lahaa su-aashu marka waxay tahay madaxweynaha soomaaliya xassan sheekh maxamuud ma qaadan doona fariintan wallow aysan ka suura galayn dawladdu in xubnaha mucaaradka ay ku qanacso xelal iyaguna aysan aqbalaynba qodobkan waa farinta cali geedi halkaas ayaan uga gudbaya quduradan kale ayaan egeynaa dalka waxaa ku soo wajahan gaar ahaan magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya ciidamo aad u fara badan oo ka imaanaya saddex waddan oo tababar loogu soo xiray maalmaha nagu soo aadan wejiga labaad ee dagaalka al-shabaab in dib loo bilaabo ayuu qorshuhu yahay sidaay xogta nagu soo gaarta hadda e ciidamadan ayaa dhowr kun oo askari tiradoodu ay gaaraysaa in kastoo tirada rasmiga aanan kor ka haynin ama aan helin laakiin dhowr kun ayay gaarayaan ciidankan ku soo wajahan magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya dalalka ugu badan ay ka imaanayaan waa turkiga oo ciidamo fara badan ay jireen iyo sidoo kale ciidamo ku haray dalka eritriya ayaa ku jiray oo la keenayo waxaa sidoo kale ku jiralaleeyaay ciidamo kale oo ka imaanaya dalka jabuuti oo halkaas iyguna ku qaadanaya tababar ciidamada marka waay sugu jiraltiabadawadnlddhinaca kale magaalada maxaas ee gobolka hiiran waxaa ku sugan agaasimaha hay-adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka soomaaliya ee nisa elowaraadyo ku sugan maxaas oo la hadlay suldaanka t v waxay sheegeen in e halkaas laga abaabulayo diyaar-garowgii uga xoogganaa oo ku saabsan dagaalka in ciidanka deegaanka iyo kuwa militariga ay dib u bilaabaan laba toddobaad gudahoodna ceelbuur lagu qabto iyo webxo oo u dhow degmada maxaas ee gobolka hiiraan arintaas waxaa iskudubaridkeeda iyo diyaargaroowgeeda u qaabilsan أجى سماها نبض الصيد الصومالي السنبلوشة إيا على تيته وقيب سنها الرماها مع وشليدة ملحومنها الصومالية حسن شقيق محمود سدوا حقت وشيء جي قرشه وإن البر لقى فرحشة وبحلق فرحشة جلهريري يجعار سدوا كله عين كي جدها أجران أرين تاس ليش كده بردي ديار جروقنا هذا واس maalmaha nagu soo aadan waa la fasaxayaa oo dhinaca gelgaduud ayay ka gelayaan dagaalka iyo shabeellada dhaxba saddexda aag waa saddexda gobol ee hadda loo qursha dagaalka iyo lagu sii daray gobolka mudug oo dhinacaas laleeyahay ciidama diyaarado looga qaaday muqdisho ayaa lagu geynayaa furumaha gobolka mudug diyaarado militari halkaas ayay iyaguna ka bilaabi doonaan dagaalka sibal gobolka galgaduud iyo mudug iyo hiiraan iyo shabeellada dhexba looga faraxasho sanadkan emarkaas bilahaan haddana soo aadan oojuun julay ilao sidoo kale bisha agosta saddextan bilood ayaa qorshuhu yahay in lagu faraxashaa laleeyahay waana qodobada ugu waaweyn ee hor yaalla dawladdu inay qaaddo taasoo ka dhigan in diyaargaroogu uu jawi hoose ku socdo madaxweyninu u xil saaray sambalolshe iyo cali jayte oo kaleya in markaas dagaalka ay hogaamiyaan taasi waa qodob dhinaca kale xog kale waxay sheegaysaa in taliyaha ciidanka xoogga dalka jenaraal ibraahim sheekh muxuyiddiin إيه تريها عيدا كبوليس كصوماليا جنرال صلب أحمد فرين لبدا با لغا فريسي دون الشرقه دا تاليسك هو سو سودان كوالا وحي إن دوت أدا غي كتا غن شخصيات كلام مغا عربي وحا السوق قصو أو ولبا داد حقو غالا أو سراكيل إيه سودو كلا مسيولين دولة داد إيه حقيقين تليها بوليس كإن قو آن لغا غاري حل كيس أو حل كاس ولو مغا أسد عثمان عبد الله أسد ديانو أو رير بودلانا مدحوينها بودلان لبا جير لطر طمي nin si weyn loga yaqaana deegaanada buntland taliyi hore ciidanka b sfna diyaano go'aan ayaa laga gaaray kaliya magacaabista in la shaaciyo ayaa dhiman laakiin wa lesu heystaa oo dood ay ka taagan tahay taliyaha ciidanka xooga dalka somaa ninka loo magacaaba madaeynaha soomaaliya markii hore waxau rabaaa laleeyahay inuu u magacaabo genaral xasan cali nuur shuute gudoomiyaha maxkamada ciidamada qalabkiisida darajada koowaad balse dood ayaa ktimid ka daba timid oo qabiilaysan taasoo ka dhigan

madaxweynaha shaqsiyaad uu horay uga ballan qaaday oo siyaasiyiin iyo odayaaldhaqameedyaa ay ku dhegan yihiin iyagoo markaas ku doodaya inaysan suurtagalahayn madaxweynuhu in taliyaha xoogga uu ku celiya nin ka soo jeeda beeshiisa waana dood weyn dooddaas ayaa ah marka dood taagan wallow wax ay iska bedeli karaan haddana intaan dagaalka la bilaaban ka hor in xilka laga qaada ibraahin oo taliyo cusub oo dagaalka la falgala la magacaabo ayay u badan tahay boqol kiibaiqbaaa wixii ku soo kordha ayaan idii soo gudbi doonnaa haddii alla qadaro diyaar-garowguna si xoogan ayuu u socdaa iminka oo waxaa laga dareemayaa gobollada dalkeenna hooyo intaanan aadin cusmaan dubbe eefariinta uu diray iyo sidoo kale in siciidna uu ku tilmaamay nin muuse biixi wadadiisa ku socda bal maraykanka maxaa ka dhacay muxuusi ku tilmaamay dawladda kenya madaxweynaha maraykanka jo baiden ayaa ku dhawaaqay inuu maraykanku u aqoonsanayo dowladda kenya waddankii ugu horreeyey ee muhiim ah oo aan naato ka tirsanan aba ururka naato aan ka tirsanan oo ku yaalla qaaradda africa kadib markii uu ku qaabilay aqalka cad ee maraykanka madaxweynaha kenya william ruutu oo booqasho rasmiya ku tagay ee waddanka maraykanka aqalka cad ayaana loogu sheegay in madaxweyne biden uu kongareska ku wargeli doono ee kamiista inuu kenya sii doono magaca astaanta u ah oo u gaarka haddaba maraykanku wuxuu leeyahay siddeed iyo toban waddan oo loo aqoonsan yahay inay yihiin xulufo aa naata ahayn ooay ku jiraan israa'el baraaziil filibbiin iyo dalal kalo badan kenya in lagu daro oo waddanka afrika kaliya kenya ay uga jirto ayaana suuragala sidaas wuxuu aqalka kongareska u gudmi doonaa madaxweynaha maraykanka jo baiden warbixintan ku saabsan kenya in loo aqoonsado waddan awoodle مرايكن كان صاحب كيسة نهتنا عن كمي تاس وقضب علوس وانا لايل سكره وراك لوكو صافسان ارنتا قصو يدقال كحماس انتانان اذين اه سنطر اسمان ابو كردوبي او كاترسان سنطر رضا اغل كسراء بارلبان كسومالي ايا ويركو قادي هقاميها بودلان سعيد عبد الله الدني فرطا ايو كوفيقي او وحو كيري وضادي وحاد كو سعطا موسبي حكوك لقويني امد السوماليات سيدا دلادت kuu suurageli mayso inaan kugu taageerno mowqafkaada cusmaan dubbe oo horey u soo noqday wasiirka warfaafintae soomaaliya ayaa arrima ku aadan khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe soomaaliya iyo buntland aad ugu nuxnuxsaday dubbe ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay maqnaashaha bundland oo aanu ka soo qaybgelin shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaranka balse waxau tilmaamay inuu rajaynayo in xal waara laga gaari doono madmadowga u dhexeeya labada dhinac ee istedkan weli maqan ee aan ka soo qaybgelinayo ku tilmaamay in waddadii somalilan ay ku socoto buntland marka la qiimeeyo damaca dani wuxuu fariin culus u diray madaxweynaha soomaaliya xassan sheekh iyo hogaamiyaha buntland siciid cabdulaahi deni isagoo ugu baaqay inay yimaadaan miiska wada hadalka kadibna ay dhammeeyaan khilaafka dhextooda aan wada hadalno waa aan heshiinno aadna waan u boorinayaa wada hadalkaas ayuu sidoo kale sii raaciyey sanatar obakar cusmaan dubbe wasiirkii hore warfaafinta soomaaliya sanatar ka tirsan aqalka saree baarlamaanka soomaaliya dhinaca kale sioo hadalkiisa sii wata ayuu bogaadiyey dadaalka dowladda ay kula jirto dagaalka al-shabaab waxaanau sheegay in arintaas guu laga keeni doono hadalkan ee madaxweynaha soomaaliya ee soomaali heshiisa adduunkana la heshiisa ee si buuxda ayuu u dhaqan galay sidaas uxaqaba oo ku dooday dubbe wallow dad badan ay leeyihiin qodobkaas waa buray ooma dhaqangelin guud ahaanba waxaanuu yidhi waxaad ka garan kartaa wada shaqaynta raiisal wasaaraha iyo madaxweyneha taasu ku sheegay inay ka bilaabanayso soomaali heshiisa wuxuu ku soo beegmay hadalkan iyadoo weli ee halkiisi uu yahay khilaafka u dhaxeeya dowladda soomaaliya iyo buntland iyo mucaaradka oo garab kale ah kuwaas oo ka hor yimid wax ka beddelka dastuurka u dhaabay ku dhaqaaqdavila soomaaliya una meel mariyey baarlamaanka labadiisa aqal taasoo ka dhigan go'aan dhaqan galinu ya warkaas w ku soo kordha wararkeena dambe ayaan ku egi doonaa dhinacayna kale safiirkii hore ee maraykanka u fadhiya israa'eil ayaa markaas y weyliyaan wefdi ka socda ee saraakiisha sare ee bantakog ayaa gaaray caasimadda boqortoyada dalka sacuudi carabiya ee riyaad si ay u bilaabaan shirar heerar sare ah oo taxano ah oo ay la yeelanayaan mas-uuliyiin badan oo ka tirsan golaha wadatashiga kaliijka ee loo soo gaabiya magacooda g c c hadafka shirarkan ayaa lagu soo warramayaa inuu yahay ka hortaga hanjabadaha iraan oo gobolka oo ay ku jiraan hanjabadaha ebadda cas ee kooxda xuutiyiinta yemen iyo sidoo kale xoojinta nidaamka difaaca hawada iyo gantaalada ee gobolka kaliijka taas ayaana ka dhigan go'aan elaga fila karay wallow dad badan ay dood ka qabaan oo ay dood ka keeneen qodobkan dhinaca kale waxaa la leeyahay warbixinadii ugu dambeeyey e madaxweynaha maraykanka jo baiden ayaa ku qaabilay dhinacyo kale oo ka socda dalalka reer yurub aqalka cad waxaana la leeyahay iskudayo waweyn ayaa jira oo maraykanku go'aan uga gaarayo xulufadiisa cusub dhanka kale telefishinka israa'el ee janel tu alif oo xiganaya sargaal ka tirsan maamulka madaxweynaha ee waa maamulka israa'el wuxuu ku warramay waa inaan ka fikirnaa joojinta dagaalka qasa xilli dhow ama mustaqbalka dhow waxaa laga filayaa in wasiirada ee golaha dagaalku ay sii wada jira ee u taageeraan wada xaajoodka xamaas oo ku salaysan soo jeedinta cusub nentinyahu ra-isal wasaaraal isra'il ayaa la xaqiijiyey inuu koox cusub u dirayo si ay dib u bilaabaan wada hadallada ee xabajoojinta iyo siidaynta maxaabiista taas ayaa ka digan go'aano kalo waaweyn oo laga fila karo dhinaca kale wargees ka soo baxa isra'il ayaa waxa uu ka fikraya israil aba waxay ka fikraysaa isra'il inay xirto safaaradeeda aireland sababto ah waxay aqoonsatay dowladd falastiin airlan waxay ka mid tahay dalalka yurub ee hadda doonaya ee dalalka midowda yurub inay aqoonsadaan dowladda falastiin waxaana ka mid ahayd saddex dal oo yurub ah norwey iyo sbein oo horay ugu dhawaaqay ee aqoonsiga falastiin taas ooay ku sheegeen inay tahay xalka kalii ee lagu soo afjari karo colaadda israa'iil nabadgelyo inay ku helayso laakiin ma ayse doonayso talaabiib in la aqoonsado falastiin xaaladdu waxay ku soo aadaysaa xilli markii ugu horraysay aqalka cad ee maraykanka uu saacada ka hor si cad u qiray inay israa'il la kulmayso cadaadis caalamiya hoosna u dhacay taageerada iyo sumcadda ay ku lahayd caalamka taasoo ka dhigan in israa'iiliyiintu ay jab xooggan uu ka soo gaaray duulaankii iyo dagaalkii ay la galeen qasa aqyaarta qiimaha badan ee nagu xidhan oo qaybtaan halkaan ayaan ku soo gabagabaynayaa qaybaha dambana waxaan ku eegi doonnaa warar يا وربحينك لو كسابسن حالك ودن كنا إذن كنا ود ما سنتي نبت قليل